maayarka magaalada gabiil isagu ka duulaya dhalinyarada loo abuuro xeelado lagu kobcinayo dhirigelinta dhalinta iyo in loo sameeyo adeegyada ciyaaraha iyo in la xoojiyo ahamiyadda ay leedahay inay helaan tartanka kubadda cagta ah iyo guud ahaan ba sportiska wuxuu garoonka Mo Farax ee magaalada gabiil ku qabtay bilihii aan ka soo gudubnay tartanka kubadda cagta ah oo heerka koobaad iyo labaad ah kuwaas oo ay dawladda hoose degmada gabiil ay bixinaysay dhaqaalaha ku baxayay maayarka magaalada gabiil wuxuu ahamiyadda koobaad iyo labaad siinayaa dhirigelinta dhalinyarada si looga baajiyo tahriibta iyo muqaadaraadka waana masuulki ugu horeeyay ee si meeqaam sarah dhalinyarada tartanka istaba jooga u qabta oo ay dhalinta ku diirsadeen waxana lagu xasuusanayaa inuu keenay xeelado badan oo dhalinyaradu ku heshay wixii ay ku taamiyeen ee xagga madadaalada iyo sportiska ahaa xafladan oo ahayd mid meeqaamkeedu sareeyo ayaa waxa ka soo haadiray labeenta ciyaaraha gobolka maamulka gobolka iyo kan degmada ururada dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bahda sportiska ayaa waxa ka qabsantay hoolka dawladda hoose ee degmada gabiilay waxana koobab lagu gudoonsiinayay kooxaha iyo shakhsiyaadka kaalmaha hore ka galay tartanadii aynu ka soo gudubnay ee ka socday garoonka casriga ah ee Mo Farax maayarka magaalada gabiil isagoo tixgelinta koobad siinaya in la meeleeyo dhalinyarada bilaa amalka waxa uu madasha kaga dhawaaqay in ciyaariyahan duuduub oo ka soo laabtay dalka Liibiya oo safar tahriib ugu baxay uu shaqaaleysiinayo taasi oo ka farxisay dadkii goobta fadhiyay mas'uuliyiintii munaasabadan boqran ee bilan ka soo xadiray ayaa dhamaantood tilmaamay ahamiyadda ay dhirigelintu u leedahay dhalinyarada dalka iyagoo tilmaamay dhalinyarada soo kacsa loo sameeyo madadaalo iyo goob ay ku ciyaaraan waxayna yidhaahdeen aanu samaynay heshiisyada aki telefoonka tarta marka la qabanay waxa ay tartan ku qabtay dowladda u tagay hadda telefoonka ay soo qal soo dhigay wuxuu yaatay fogaa doonaa mudada uu ka qaday ka dhamaan soo tartan ka saaray heshiiska uu galay kooxda ay ku tirsanaa doonaa aan runtii waxaynu xafladan maanta aynu joogno ay qiimeed aynu ku qiimeyn karno waa hantida kaliya ee dhalinyartu wadanku haysto weeyaan inaguna kala dhalinyar ahaan waxa loo baahan yahay inaynu qiimeyno cidda waxayna tarasa iyo cidda kale runtii isha kaliyana haysanaa waa dawladda hoose dawladda hoosena haddii cidda timaadaa cidda sidaa maxamed aamiin ay noqon weydo runtii wax badan bay inaga baylahaya runtii bishii koobaad ilaa bishii lixaad ee sanadka ayay tartanadu joogta ahaayeen waxaanu rajaynaynaa in tartanada faraha badan leen la qabtaa ay saameyn ku yeeshaan xulka gobolka oo ciyaartooyada badan ee dadaalaya ay saameyn ku yeeshaan oo ay soo baxaan oo ay inoo buuxiyaan oo ay inoo bedelaan ciyaartooyada dibadda inooga imanaya waxaa diyaar aan u nahay mar walba inaanu idin garab taagnaano waxaanu diyaar u nahay baahidiina inaanu ka turjino waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo aan noola timaadaan inaanu maxaan qoraay sida maxaan qoraay ugu dhibtay leh aanu maxaan idigu fulino runtii waxa weeyaan hambalyaan idin leeyahay kooxaha ku guulaystay koobkan mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaan leeyahay gola deegaan ahaana runtii waxaan isu u aaminsannahay inaanu nahay golaha deegaanka ama dawladda hoose ugu waxqabad badan xagga ciyaaraha marka loo eego dalka had iyo jeerna garab taagan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ujeeddadaynu ka leenahayna waxa weeye in la dhiirigeliyo dhalinyarta wareegyadan aynu iminka qabannay waxay ahaayeen wareegyo ka duwan kuwii hore loo qaban jiray inta badan waxaynu wareegyada qaban jirnay waqtiyada rabadaanta ama waqtiyo gaar ah ujeeddadu waxa weeye inaan idinku dhiirigelinno aad isiigsataan waxaynu samayn doonaa insha allahu tacaala kooxdaasi sawir baa laga qaadi doonaa waxaanu ku dhejin doonaa sawirka magaalada gudaheega si aynu ugu aqoonsanno niman guulaystay oo ah stars ma abaalmarinana si gaara waxaynu u abaalmarinaynaa dadaalkay ka sameeyeen xirfadda ay gacanta ku hayaan waxaananu rabnaa inay tusaale idinka idiin noqoto annaga boqolkiiba boqol wax ballannagaa cid kasta oo danta guud ka shaqaynaysa ama wax ku soo kordhinaysa waanu garab joognaa noocay doonayaan ha ahaadaan howl aynu haynay dhaqaalaha ku baxay dhaqaalahaas waa dhaqaalihiinni ma jecli inaad gaar noogu ammaantaan waayo waa mas-uuliyad aad naga doonayseen weeye runtii waxaan ku ammaanayaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee waajibkii ay lahaayeen oo ay garteen oo ay bulshadoodii ku soo celiyeen oo ay dhallinyaradii ku soo celiyeen oo ay u qabanayaan tartamadan qiimaha badan leh oo lagu bixinayo jaayisada kala duwan oo qiimo leh run ahaantii waxaan odhan karaa waa golaha deegaanka ee keliya ee horkacayo maayarku runtii wareegyar noocan oo kale fara badan oo saddexa caawa guddoonsiinayo jaayisadaha waxaan kula dardaarmayaa
oo aan idin leeyahay idin kuna boorinaya in aad dhiirigelisaan xirfadiina sida aan magac iyo muuq iyo u yeelataan dhiirigelin. Waa Jacfar Awl Hareeri, shabakada wararka ee Gabile.net, magaalada Gabile.